munaasabadda aanu hayn mid lagu soo gootinayay ku dhawaad 60 arday oo ka qalin badalatay dugsiga hoose dhexe ee mustaqbal ee degmada Buurtale, sidoo kalena lagu abaalmarinayay arday ka mid ah bahda mustaqbal oo ka mid ah 10 arday ugu sareysay imtixaanka dugsiyada hoose dhexe ee Puntland. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay maamulka degmada, gudoonka waxbarashada gobolka Nagaalkan, degmada ganacsato, waxgarad, maamulka iskoolka, macalimiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha iskoolka hoose dhexe ee mustaqbal Cabdiraxmaan Biixi ayaa ka warbixiyay tirada ardayda ka qalin badalatay iskoolka. Xafladani waa xafladii 7-aad ama ardadani fasalkan maanta qalin jabiyey 8-aad, waa dafcadii 7-aad ee ka baxday iskuulka hoose dhexe ee mustaqbal. 7-aad dafcadood iskuulku dhammaantood wuxuu galaya kaalimo macquul ah oo shacabka dhigta iyo shacabka reer Buurtinlaba ay u arkayeen horumaris dabajooga inuu gaarayo. waxaa xusid mudan iskuulku higsigiisi qayb ka mid a inuu gaaray imtixaankii 2018-2019. waxaana iskuulku keenay natiijo macalimiintii iyo waalidiintii iyo dhammaan shacabka reer Buurtinla ay ku farxeen, taasoo ah in iskuulku ka mid noqday 10 iskuul ee ugu horeeya xagga tartanka ama ardayda 10 arday ugu sarreeya inuu ku yeeshay arday ka mid ah. Golaha bankiga Aamal Saciid Cumar ayaa abaalmarin lacageed guddoonsiiyey Cabdiwali Maxamed Muuse oo ka mid ah 10 arday ee ugu sarreysay dugsiyada hoose dhexe ee Puntland. waxaan ka socdaa bankiga Aamal, waxaana u socdaa inaan abaalmariyo ardayga leeyahay Cabdiwali Maxamed Muuse oo ah ardayga 10 arday ee Puntland ugu sarreeya ku jira. Doctor Eid Amin oo ka mid ahaa dhakhaatiirta degmada ayaa codsaday in degmada jaamacad laga hirgeliyo. jaamacad baan u baahanahay in nalagu wadalo jaamacaddaasi cidii nala dhiilgarayn lahayd, haddii xataa naloo waayo mida loo dhiso hoteelkan oo kalena loo kariyo oo jaamacad loo kaga dhigo laftigiisa faa'iido weeye. Axmed Cabdirasaaq Dheereeye, maamulaha maamulka macalimiinta iyo ardayda mustaqbal guusha ay u soo hooyeen degmada. waxaan ku soo dhaweynaynaa, ugu hambalyeynaynaa, ugu ducaynaynaa dadaalkii juhdigii ay bixiyeen ardada mustaqbal primary school sanadkan galaaska 8-aad ka ahayd iyo guushii ay ka gaareen imtixaanka dowladda ee Puntland oo dhan la wada galay. Gudoonka waxbarashada degmada ayaa ballan qaaday in Cabdiwali Maxamed uu lacag la'aan ku dhigan doono iskoolka sare ee degmada. Cabdiwali, waxbarashadiisa 4 sano soo socota waa lacag la'aan, anaguna waa la qaadanay, horena waa ballan qaadnay in 3 arday oo degmada ugu sarmadha inay ku dhigtaan dugsiyada sare ee degmada ku yaalla lacag la'aan inay ku dhigtaan. Gudoonka waxbarashada gobolka Nugaal Cabdisamad Sheekh Xaamud ayaa dugsiyada hoose dhexe ee degmada ugu baaqay in ay aqoonta tayeeyaan kuna daydaan mustaqbal iskuul. dugsiyada hoose dhexe ee degmada Buurtale waxaan ku dhiirigelinaynaa in aqoonta iyo kaalimaha lagu tartamo, iyadoo la tartamayo haddana waxaa la rabaa in la iskaashado. dugsiyada kale hoose dhexe oo degmada Buurtale waa rajaynaynaa baruurta mustaqbal inay isweydiiyaan. 2 sano u dambeysay kaalimaha waa kaga fiicnaayeen, maxay ku gaareen in la isweydiiyo? ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtale Cabdisaaq Maxamed Faarax Diyaal ayaa si gaar ugu mahadceliyey maamulka macalimiinta iyo ardayda mustaqbal guusha ay u soo hooyeen degmada Buurtale. iskoolka mustaqbal waxaan isagana ugu mahadnaqaynaa ardaygaana u galay kaalinta Puntland markii la yidhaahdo nambar 9. 10 arday oo u sarreysay wuxuu ka galay nambar 9, dugsiga hoose dhexe mustaqbalna wuxuu ka galay nambar 1. Waa wax lagu farxo wey. aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa waalidiintii dhashay, macalimiintii, maamulka iskuulka, aad iyo aad baan hadaan nahay maamulkii degmada u soo dhaweynaynaa. Axmed Cabdi Axmed, warbaahinta Daljir, Buurtale.